in maalinteeda iyadoo ilaahay nagu guuleeyey wadadaasoo aynu 10 kiiloomitir ugu horreeyey isagoo macadaaminka saaran yahay aynu xariga ka jarno insha allah in ilaahay ka baryno wadadaasi 12 sano ayay socotay maaraya uma sii baahno kale iska daa 12 sano 2 sano dambe sii socoto uma sii baahno waxa looga fadhiyaa maanta xukuumadeena waa ka odayga sheegay afartii dhagax hore la dhigay haddana afartii dhagax sidoo yaalan in afartii dhagax ku bedelo wax qabad ku bedelo inuu muujino ayayna looga baahan insha allah idiguna waxa ilaahay noo bariban in ilaahay nagu afko annaguna wadaalkeeda iyo kartideeda waan la imaanaa halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ballan qaadyadii markii uu ku jiray waqtigii oo ka mid ahayd waddan awad inagoo 10 bilood oo horreeyay marnay maanta oo inagaale maxaa la qaban karaa halkee laga bilaabi karaa maxay bahanta waxay ka mid tahay waxqabadkii kow waxa marka la qaaday ee daraasad la sameeyay ee ogaado waxay u baahan tahay ayaa waxqabadkiisa la qaban karaa laakiinse iyadoo horta leegida meesha waxba ay ka qabanayso maanta waxaynu wadnaa waa sidii aynu daraasad uga qaadi lahayn injineeradaas ay sabab iskuul ugu soo dhameyn lahaayeen ilaahay nagu guuleeyo maari ilaahay xilka kuwa astro adiga dawladda xukuumadii anagu gobolkii joognaa adiga u qaadsan hawshaasi wixii aad nooga baahato waa ku garab taaganna salaamu calaykum wa rahmatullahi